waxaan markii hore aan laba arrin ka hadlay. Mid wax weeye arrinka ka dhacay airport hoostiisa ee lagu eedeeyay jananka muxuu ahaa ciidanka asluubta. Horta jananka waxaan leeyahay xaal qaado. Ma aha dadka shacabkii ma rabo inay mas-uuliyiintooda farageliyaan. Inaan kan hadlaya sheegay inaan kule ciisaan ahay. In maabturuma ahay. La socdayna adeer baan ahay. Adeer buu aniga yahay. Oo waxa weeye aabbahay isagoo maabturuma. Waa maabturuma. waxa weeye arrinkaasi maxamed xuruun jananku shaqo kuma laha mudane madaxweyne waxa weeye waxa ishaysta waa laa beero shacab weye waxaana isku haystaa runtii dantii madarka oo dhulkii dowladda lahayd weye xaaraanta ahaa marka waxa weeye arrin jananka khuseeya maaha arrin ciisiya samaroon isku haystaana maaha dadka yaan si xun hadalka loogu dhigi iminka aanu wax hadlaya ujeedadan ka hadlay waxweye haddii hadal xun la tulo lahaa isaaq iyo ciise ishaysta ama ciise maron iyo ciise ishaysta waa ceeb waa laba qof oo beer isku haystay jananka shaqo kumale beeraha kama shaqeeyo deegaanka kuma laha beerad waxa u geysan kara waa aflagaado taana aniga maadaama dadka faamiliga yihiin anaa jiraan xaalkaasi anaana keerka mas-uul ah wuxuu ku hadlayo oo walaalkii maxaa asa iga tegey anaka mas-uulina kan ibrahim okay wax ka soo qaad kale ma jiro waxaan kaloo kuu sheegayaa oon ka hadlayaa taas waa noocaasi oo inayanu dee anigi laga tegay oo walaalkii maxamed iga tegey wuxuu doonaa kuwaad ina caruur weeya intaa jeneraale xaal ka qaado arrin ciise iyo samaroon isku haystaan ma jirto taana ka xadmari waa laba beerood weyn dadkan beeraha isku haystaan oo xaaraan waxa isku haystaan waa dhulkii dowladda weyn